meelaha la tegi jirin oo guddiyadu inta badan ay soo badnayn inay tagaan gaaray saxiixiyo aan dadka soo saxiixay aan la garanaynna soo saxiixay waa maasiyi. Intaas ka sokee sharciga maamulka dakhliga muhiimadda uu leeyahay dalka waa laga warramay iyo ujeeddada loo samaynayo. Dalkan iskuma xirxirna hadda, dakhligiisuna ma midaysna, maaliyaddiisuna ma midaysna, wax dheefkana looma midaysna. Marka haddii la helayo sharci dalka dakhligiisa lagu midaynayo oo wax dheefka iyo qaybtana iyo dhibkana la wada qaadanayo, golaha shacabka waa qabaa inay dowr fiican ka ciyaaraan, tixgeliyaanna guddiga iyo shaqadu soo qabtay. Laakiin anigu waxaan qabaa, waan akhriyey, waqtina waa u helay in dakhliga dadka dalka Soomaaliya uu midaynayo wax muujinaya kuma qorna sharciga. Ee arrimo brosijaris iyo maamul, haddana waxaa la leeyahay waa maamulka sharciga, maamulka dakhliga dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu magac daray, kamana muuqato. Su-aal baan marka su-aal weeye hadalkeen, sidee dakhliga hadda ku eg dowladda Soomaaliya ay maamulato waa intaan yartaaga hadda dee Muqdisho laga qaado dekedaheeda iyo eriburadeeda iyo dadka degan Muqdisho. Waxaana la yidhi waa maamulka dakhliga dalka, ma waxa ma la maamulayo ma inta yartaayo Muqdisho laga qaadaa ilaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho maahane iyo gobolka Banaadir, mise dowlad goboleedyadoo dhan way ku jiraan? Hadday ku jiraan xaggee uga jiraan? Arrintaas xaggee uga jirtaa? Sharcigan 112 qodoba meeshay uga jirta waa rabnaa arrinta lagu celceliyo. Taasi marka waa su-aasha aan ka qabo sharciga guud ahaantiisa. Marka ii caddaato in sharcigani dakhliga dalka Soomaaliya oo lagu maamulayo qaabka loo maamulayana uu cad yahay, waa qabaa in ansixintiisii hawshiisa la galo. Laakiin intaysan taasi caddayn, waxa weeye mugdi weyn baa ku jira sharciga. Arrinta deyn cafinta la sheegayo oo aadka lagu soo celceliyo inta badanna mar walbaba dee wasaaradda maaliyadda iyo inoo yimaadaan ayagoo dab ku taagan oo hordaya oo dhahaya ciidankiibaa mushaar loo waayay, haddana waxaa weeye 30 bisha haddaan la saxiixin balaaya dhacaysa. Dayn cafin wax la yidhaahdo ayaa dadka lagu jahwareeyay debt relief baa ingiliishku debt relief yidhaah, luqadda ingiliishka saas ugu qorantay. Debt relief dayn cafin maaha, yaan dalka Soomaaliya dadkana la jahwareerin, xoogaa yaroo qandajabina oo qandajabina wa qandajabin wa deyntii laiskulahaa qandajabina. Daynihii wax ka badanna waa loo socdaa, wixii bilaashka aan ku heli jirnayna waana loo xisaabinaya. Amison ficiida lacagteeda iyo waxa maaragta hadda la siiyo dhanna waa laisku xisaabinaya. Marka debt relief iyo dayn cafin isku mid maahan. Wax dayn oo Soomaaliya laga cafinayo ma jirto. Dayntii baa loo diiwaangelinayaa, kuwa kale hadday ku darsadaanna waa dhabarka loo sii saaraya. Marka arrintaasna waxaan rabay terminoloji ahaan inaan iska saxno, aanan ku degdegin kelimooyinka afka la isku gelinayo. Waa maasantii.